kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan. Halkani waa Garaa TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo ciidanka dowladda Jabuuti ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan, kuwaasi oo waxyeello ba'an ay ka soo gaartay ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guulaawe oo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab lagala wareegay deegaanadii ugu muhiimsanaa ee ku yaallay gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana ay guulo wax ku ool gaareen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaramada midoobayna waxay ka digtay musiibo aan horey loo arag oo ku soo wajahan waddanka Soomaaliya. Maxay tahay musiibadaasi? Wararka Garaa TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu baaqday Puntland iyo Somaliland in ay si dhab ah u soo galaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka bilowday gudaha dalka. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaad daawan doontaan haddii aad la awood leh raali ka noqday Diyaar Garoba saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaa TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo ka dhana ururka Al-Shabaab, isla markaana ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka, kuwaasi oo waxyeello ba'an ay ka soo gaartay sida lasoo wariyey kooxda Al-Shabaab. ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab way wehliyaan kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta u jooga waddanka ee ATMIS ayaa duqeymo culus la beegsaday deegaano ku dhow deegaanka Jicibow oo qiyaastii 2 kiiloomitir dhinaca waqooyi ka xiga degmada Buula Barte ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay inay isku urursanayeen dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab si ay u qaadaan duulaamo ka dhana dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyaguna ku sugan gobolkaasi. Wararka ay ka heshay warbaahintu saraakiisha ciidamada iyo dadka deegaanka ee ku sugan gobolkaasi ayaa tilmaamaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qaasatan kuwa sida gaarka u tababaran, ay ka warheleen is-aruursiga dagaalyahanada Al-Shabaab ee deegaanadaasi, isla markaana ay qaadeen guluf dhanka hawada ah si ay u burburiyaan fariisimaha ay isku aruursanayaan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay wataan ciidanka dowladda Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kuna sugan gobolka Hiiraan ayaa u jihaystay deegaanadii ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi loogu geystay khasaare ballaaran sida laga soo xigtay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi iyo dadka deegaanka ee ka ag dhowaa goobaha ay duqeyntaasi ka dhacday. Howlgalkan ee ciidanka Danab iyo kuwa Jabuuti ay ku qaadeen deegaanada ku dhow dhow deegaanka Jicibow ayaa waxaa hogaaminayay taliye ku-xigeenka ciidanka Danab iyo saraakiil kale, waxaana goobaha la duqeeyay sidoo kale ka mid ah deegaanka Beero Yabaal, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qasaare xooggan ayaa la soo wariyay in ay dhaliyeen duqeymaha si ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Jabuuti, isla markaana loo geystay dagaalyahanadii Shabaabka ee fariisimahooda la weeraray. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in 3 ka mid ah dagaalyahanada Shabaab lagu dilay duqeymaha si lana burburiyay fariisimihii ay isku aruursanayeen ee weerarka lagu qaaday. Deegaanada lagu qaaday weerarkani dhanka cirka ayaa waxay yihiin kuwa buuro leeyah oo la sheegay inay isku aruursanayeen ururka Al-Shabaab, isla markaana ay adag tahay in ciidamada infantry-ga ama lugta ahi ay galaan kagana guuleystaan dagaalyahanada Shabaab. Taasi way door bideen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa nabad ilaalinta ee heel walaal Jabuuti in ay halkaasi ku qaadaan howlgallo dhanka hawada ah. Geesta kalena mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buula Barte ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in duqeymahaasi looga gol lahaa sidii loo wiiqi lahaa
awooda al-shabaab loogana saari lahaa dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka, kaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ku dhex marayeen dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda al-shabaab, iyaduna deegaanadii ugu muhiimsanaa ee gobolkaasi laga qabsaday kooxda haddana meelo fara ku tiriska ay ka joogaan gobolkaasi. Bartamihii toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda oo garabsanaya dadka deegaanka ay kula dagaalameen ururka al-shabaab deegaanka Jicibow, iyada oo dagaalkaasi labada dhinacba ay guulo ka sheegteen, inkastoo goobihii lagu dagaalamay ay u hareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Sirdoonka iyo warwaraynta ay adeegsanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa hadda moodda inay yihiin kuwa aad u awood badan, isla markaana ay suuragal u tahay inay soo ogaadaan howlgal kastoo ay qorsheynayaan ururka al-shabaab ee ka dhana ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee kula dagaalamaya gobolkaasi. Markii uu dhacay dagaalkii cuslaa ee deegaanka Jicibow lana hareereeyey kooxda al-shabaab ee halkaasi ku sugnayd, ciidanka dowladda ayaa helay xoga dhanka sirdoonka ah, waxaana taasi ay u suura gelisay inay ku hareereeyaan webiga jeenkiisa kooxda al-shabaab, halkaasi oo in badan oo ka mid a dagaalyahanada kooxda lagu dilay qaar kalena ay isku dhiibeen ciidamada dowladda. Weerarkani dhanka hawada ah ayaa isaguna hadda waxa uu ku yimid xoga ay bixiyeen ilaha dhanka sirdoonka iyo warwaraynta, taasi oo keentay in la bartilmaameedsada halkii ay isku aruurinayeen doonayeenna inay ka soo amaamudaan weerarada ka dhanka ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka kooxda al-shabaab. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo inta badan gobollada Soomaaliya hadda ay ka socoto duufaan ka dhana ururka al-shabaab oo ay doonayaan dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay iskaga xoreeyaan kooxda al-shabaab, isla markaana la wiiqo awoodda kooxdaasi ay ku xididaysatay Soomaaliya dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ayaana ubuc u noqday dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab, halkaasi oo dhowrkii bilood ee u dambeysay ay ka socdeen dagaaladii ugu qaraaraa oo dhex marayay dadka deegaanka ee xaqu dagaalanka loona baxshay macawisleyda oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalyahanada shabaab. Dhinaca kalena maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ah meelaha ay ku xooggan yihiin kooxda al-shabaab ayaa hadda bilaabay gulufkii ugu dambeeyey oo maamul kastaaba uu doonayo inuu deegaanadiisa kaga sifeeyo kooxda al-shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guula Xuseen ayaa waxa uu sheegay in guulo wax ku oola laga gaaray howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ee ujeedkoodu uu yahay in deegaanada gobolkaasi looga sifeeyo kooxda al-shabaab. Cali Guulaawe ayaa sheegay in deegaanadii ugu muhiimsanaa gobolkaasi hadda qaarkood lagala wareegay kooxda al-shabaab, isla markaana ay soo galeen gacanta ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka, sidoo kalena lagu sii jeedo fariisimaha ugu muhiimsan ee kale kooxduna ay ku leedahay gobolkaasi. Ciidamo u abaabulana qaab deegaanka ah oo garab ka helaya ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa al-shabaab kala wareegay maalmo gudahood oo asbuucani ah deegaanadii ugu badnaa oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku xooggan tahay kooxda al-shabaab. Deegaanadii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay lagala wareegay kooxda al-shabaab waxay hoos yimaadaan degmooyinka Jawhar iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkani hogaaminaya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guulaawe Xuseen, xildhibaan Cusmaan Xaadoole guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Faal iyo mas-uuliyiin kale oo dagaalka ka bilaabay tuulooyin hoosaga degmooyinka Balcad ilaa Raagaceelle. Kooxda al-shabaab ayaa toddobaadkani oo kaliya lumisay deegaano badan oo ka tirsan Balcad, Jawhar iyo Raagaceelle oo sannado badan ay ka talinayeen, inkastoo aysan weli dhaqaaqin ciidanka ku sugan aagga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Cali Guulaawe oo wareysi siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in howlgalka Shabeellaha Dhexe iyo kan gobolka Hiiraan ay isku sidkan yihiin,
kadib marka la xoreeyo labada gobol ee Hirshabeelle ay u gudbi doonaan deegaanada kale ee gobolada dalka si iyagana ay uga sifeeyaan kooxda Al-Shabaab. Cali Guulaawe waxa uu sheegay in guulo taariikhi ah ay gaareen saacadihii la soo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee abaabulan doonayana inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysay deegaanadooda kana arriminaysay dhowr iyo tobankii sano ee la soo dhaafay. Xaaladdu waxay hadda u muuqataa mid ku sii cakirmaysa kooxda Al-Shabaab iyadoo sii xoogaysanayo gulufka iyo kacdoonka ka dhanaa eena kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh urur weynaha Al-Qaacida isla markaana muddo dheer ka talinaysay kuna xididaysatay qaybo ka mid ah gobollada Koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya, hase yeeshee hadda wajahaya kacdoonkii ugu ballaarnaa tan iyo markii kooxdani la aasaasay. Waa tahay shabakada wararka ee Grad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. James Elbar oo ah afhayeenka guud ee hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa ka dayriyay xaaladda Soomaaliya taasi oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ku dhuftay Koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya sida uu sheegay. Afhayeenka hay-adda carruurta ee qaramada midoobay ayaa waxa uu ka digay musiibo aan horey loo arkin oo ku soo wajahan waddanka Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay isagoo sheegay in abaartu ay dhalisay saameyn aad u ballaaran. Afhayeenka hay-adda UNICEF ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay musiibo aan horey loo arag sida uu ku sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Geneva oo kaga hadlayay xaaladda waddanka Soomaaliya ee dhanka abaaraha. Sidoo kale waxa uu sheegay in hal qof oo ilmo yara daqiiqad kasta la seexiyo isbitaalada daaweynta nafaqa darrada ee Soomaaliya, halkaasi oo abaar ba'an ay khatar ku tahay inay sababto dhimashada carruur heerka dhimashadooda aan horey loo arkin muddo nusqarniya sida uu tilmaamay. James Elbar ayaa sidoo kale xusay in xaaladda Soomaaliya ay haatan u muuqato mid ka sii liidata sidii ay ahayd 2011-kii markaasi oo ay macluul u dhinteen 250,000 oo qof sida uu sheegay. Dhinaca kale afhayeenku waxa uu ku celiyey baaqiisa ku aadan u gurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha isagoo sheeciyey inay u baahan yihiin jawaab degdeg ah oo nafbadbaadina si looga hortago halista ay wajahayaan qoysaska tabaaleysan. Inkastoo Soomaaliya hadda ay ka jiraan xaalado isbiirsaday oo ka dhashay abaaraha ka jiray dalka iyo sidoo kale barakac ka dhashay dagaalada xooggan ee ka socda qaybo ka mid ah dalka oo lagula jira ururka Al-Shabaab, haddana hadalka ka soo yeeray afhayeenka hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan dhanka carruurta ee UNICEF waxaad moodaa inuu yahay mid laga badbadiyey isla markaana heerka uu gaarsiinayo khatartu aanay joogin. Sida hadda aynu la wada socono, qaybo badan oo ka mid ah dalka waxaa ka curtay roobab lixaal leh oo ay ku diirsadeen dadkii markii hore aadka ula tabaalaysnaa eena dhibaatada abaaruhu ay ku reebeen, waxaana meelaha roobabku ay ka da'een ka mid ah gobollada dhexe ee dalka sida Nugaal, Murug iyo Galgaduud halkaasi oo laga soo sheegay roobab ay dadku aad ugu diirsadeen. Inkastoo roobabka hadda curtay ay dhibaatadu ka horreysay horeyna waxyeello ay u soo gaartay dadka reer miyiga ah ee noloshoodu ay ku tiirsanayd xoolaha, haddana mar kasta waxaa lagu eedeeyaa hay-adaha qaramada midoobay inay ka badbadinayaan xaaladda Soomaaliya iyadoo goor sii horreysana dowladda Soomaaliya ay diiday in waddanka qaramada midoobay ay kaga dhawaaqdo xaaladda macluula. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan saybtay abaabul ay wadeen hay-adaha qaramada midoobay isla markaana ay ku doonayeen inay ku soo saaraan documentary muujinaya in Soomaaliya ay ku dhufatay xaalad macluula taasi oo caalamka uga baahan gargaar degdeg ah. Dadka arrimahani u dhuun daloola waxay sheegaan in hay-adaha qaramada midoobay ay ku doonayaan dadka Soomaaliyeed madaxooda in lagu siiyo lacaga malaayiin doolara kuwaasi oo aysan si dhaba u soo wada gaarsiinaynin dadka dhibaatadu ay saameysay ee madaxooda lagu qaatay lacagta. Sida caadada ah marka waddan ay ku dhufato xaalada macluula ama qayladhaanta intaani la eg laga gudbiyo waddamada caalamka ee dhaqaalahoodu sarreeyo ayaa malaayiin doolar faraqa ugu shuba hay-adaha qaramada midoobay ee qayladhaanta soo gudbiyay si ay wax ugu qabtaan
dadkaasi xaaladda macluusha wajahaya iyadoo ujeedku yahay in nafta go'aysa la badbaadiyo. Hase yeeshee dalaaliin kala duwan ayay soo marta lacagaha ay wadamada caalamku ku bixiyaan ee badbaadinta dalkaasi, waxaana meelaha ugu badan ee lacagaha laga musuqo ka mid a waddanka Soomaaliya oo markasta hay-adaha ajnabiga ahi ay ka gudbiyaan dhibaatooyin aada u fool xun inay ka jiraan, iyagoo ka badbadinaya ujeedkooduna uu yahay in ay ku qaataan dhaqaalo fara badan si ay taa beddelkeeda wax yar oo sandareerta ugu keenaan dowladda iyo dadka, inta kalena faraqa ay ugu shubtaan. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda wada gurmad xoogan iyo dadaalo lagu samato bixinayo dadka ay saameeyeen abaaraha, walow gurmada ku filan aan la gaarsiinin dadkaasi. Haddana ay xusid mudan tahay in raxmadda alle meelo ka mid a dadkaasi ay ku hoortay. Waa tahay aan u gudba qaybaha kale ee xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo haatan ku sugan caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ka hadlay abaabulka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab islamarkaana ka socda guud ahaanba waddanka. xildhibaan Odowa oo ay aad saaxiibo u yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo si gaara farta ugu fiiqay Puntland iyo Somaliland. Odowa ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka kooxdani si midnimo loogu wajaho dalkana looga sifeeyo dhibaatada kooxdaasi. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in guud ahaan dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay gurmad iyo inay toos uga qayb qaataan dagaalka ay waddo dowladda Soomaaliya, isagoo fariin u diray Puntland iyo Somaliland. dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada aan hadda Shabaab furinta ka ahayn taakulo ayaa laga rabaa, garabna waa laga rabaa, hiilla ayaa laga rabaa. Dadka kuwa deegaanadaasi kaliya jooga ma ahan Puntland iyo Somaliland ayaa ka mid ah, ayuu yiri xildhibaan Odowa uu ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb. xildhibaanka ayaa sidoo kale ugu baaqay Somaliland iyo Puntland inay garab istaag u muujiyaan dadka shacabka ah ee la dagaalamaya Al-Shabaab, isagoo ka codsaday inay hubi iyo ciidan u soo diraan deegaanada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, taasi oo ah waxa ugu muhiimsan ee hadda ay ku caawin karaan dadka u istaagay inay deegaanadooda ka xoreeyaan Al-Shabaab. haddii inta la cariyo dadka hadda la dagaalamayana ay qararamsadaan meel ay daynayaan lama arko, meel walba saas ayay u rabaan inay u tagaan. Marka Puntland iyo Somaliland iyo wixii kale ee Soomaaliya oo ka nabad qaba, dadka gurmad halala soo gaaro haddii ay ragga soo diri karaan ha soo diraan, haddii kalena hubiya dhaqaalaha ku taageeraan, ayuu u sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ka hadlayay dagaalka ka socda waddanka ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad dagaal oo ka dhalatay howlgallada lagu qaaday Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha waddanka, kuwaasi oo sii xoogaystay markii ay dagaalka ku biireen dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobollada dalka oo bilaabay kacdoonkii ugu ballaarnaa tan iyo markii la aasaasay kooxda Al-Shabaab oo ay kaga soo horjeedaan. Soomaaliland iyo Puntland hadda labadooduba ma wajahayaan xaalad dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab, inkastoo buuraleyda galgala oo ka tirsan Puntland ay joogaan Shabaab aan tiro badnayn. haddana looma arko inay khatar weyn ku yihiin amniga Puntland, mana jiraan dagaalo toos oo hadda halkaasi ku dhex maraya ciidamada Puntland iyo Shabaabka iyo Daacishka farakutiriska ah ee la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin buuraleyda galgala. laakiinse maamulada kale sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ayaa qaybo badan oo ka mid a dhulkooda waxaa hadda maamulaya ururka Al-Shabaab, iyadoo hadda hogaamiyaasha maamul goboleedyadaasina ay isku diyaarinayaan guluf ballaaran oo iyaguna ay xor kaga dhigayaan deegaanadooda si ay iyagu gacan buuxda ugu maamulaan. dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xilliga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab laga bilaabayo deegaanada Galmudug. Fiqi ayaa sheegay in ka hor inta aysan dhammaan bisha Oktoobar la bilaabi doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. waxaan rajaynaynaa in bisha Oktoobar inta aysan dhammaan Galgaduud iyo Murug iyo kulli aagaasi oo dhan
culayska hiiraan haystana uu ka dulqaadmo ayuu yiri wasiir axmed macalin faqi wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta soomaaliya axmed macalin faqi ayaa intaasi ku daray in shirka madaxtooyada galmudug ee siyaasiyiinta galmudug uu qayb ka yahay hawsha iyo abaabulka lagu doonayo in al-shabaab looga saaro deegaanada ay ka haystaan mudug iyo galgaduud wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida waa naga intaa nabadgelyo